kulankan maanta waxaa shir gudoominaya gudoonka golaha aqalka sare mudane Cabdixaanshe Cabdullaahi qaybihiisa hore iyaduna ay markaasi ku weelinayeen ku xigeenadiisa halka qaybaha dambe kulanka shir gudoominaya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha aqalka Abshir Maxamed Axmed Buqaari sanatarada kooramka maanta soo xadirtay waxay ahaayeen 34 sanatar iyaduna ajendaha kulanka maanta looga hareysanayay waa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeed koolgabnimada xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida waxa baarlamaanka hor yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambey iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda Cabdullaahi Culad Roble intaas kadib sanatar Maxamed Amin Sheekh Cusmaan ahna gudoomiyaha gudiga difaaca amniga golaha aqalka sare wuxuu baarlamaanka ka hor aqriyay aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedkan mudane gudoomiye sanatarada sharafta leh waxa doonka sharafta leh sharaf u ah inaan u soo gudbino waxa gudigan sharaf u ah inaan u soo gudbino inuu u soo gudbiyo gudoonka iyo golaha nuqulkii ugu dambeeyay hindisa sharciyeedka hoggaanimada iyo hibooyinka xubinimada ciidamada qalabka sida uu ka soo shaqeeyay gudiga kalana soo tashayday taliyaasha ciidamada qalabka sida qaar ka mid ah sanatarada ayaa sharcigan ka dooday iyagoona su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda saraakiisha soomaaliya maanta ninka ugu yar waa 70 jir bil xaqiiqda ragga juniors hadda soo baxay waa jiraan laakiin saraakiisha soomaaliya maanta joogo nin ka yar 60 sano ma jiro ciidanna maxaan soo joogo waay waxaan soo joogo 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 maana hadda noo de karama waro de karama ninka horta ninka adeeji lahaa laba qofkiira waxaan qabaa arrinta saraakiisha sarsare dhammaantood in lagu daro sida ay u dhigantahay ay gudigu soo jeediyeen min 10 sano in lagu daro askariga difaaca qaranka ku jira furunta jooga dhibaatooyinkaan ognahay u ari habeen qoraxda taagan qobaha habeenkii ku hoyda in la yiraahdo dalku haddii uu dagaal ku jiray hadduusan dagaal ku jirinba asagu difaaciisa 24 saac u taagan in la yiraahdo waxaa ka xaq badan duuliyaha ka xaq badan diyaaradooda ahi waa waxaan la aqbali karin lana qaadi karin xasan cali maxamed amar dambe wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka jawaabaya su'aalaha ay weydiinayeen qaar ka mid ah sanatarada waxa uu sheegay in tirkoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida gaar ahaan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed islamarkaana waxa uu baarlamaanka aqalka sare ka codsaday in ay soo dedejiyaan aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan oo ahaa midkii lagu meelmarinayay ciidamadii la tirkoobo la diiwaangeliyo ciidamada loo sameeyo health verification loo sameeyo filing system oo galkeeda loo sameeyo annaga hadda waxaan soo dhameynay ciidamada oo guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed inay fel system maanta ay leeyihiin askariga all detailskiisa uu ku jira asigoo hardcopy ah asigoo softcopy ah marka dibudhiska ciidanka waxaa soo hoos galaya waxa aad ogtihiin waxaa ka dhawaajisan janaanada shaqaynaya oo hadda ii sheeg oo daada ah oo runtii shaqada ku jira kuwo badan oo parallel ah jira oo xaq u baahan in la siiyo waxaa jira agoon ayaa jirta in xaq la siiyo u baahan sharciga u baahan in la meelmariyo si xaqooda iyo waxooda ay u helaan sharcigan hore waxaa u soo meelmariyay golaha wasiirada iyadoona dhanka kale uu soo maray oo dhankooda iska soo gudbiyeen xildhibaanada golaha shacabka halka hadduu hor yaallo sanatarada baarlamaanka aqalka sare waxaana lagu wadaa isbuucan ama isbuucyada kale soo socda inay gudagalaan aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan oo ah midkii lagu meelmarinayay si uu u saxiixo madaxweynaha dalka Faadumo Cabdiqaadir Xasan Shabeelle TV Muqdisho